السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أودي أشقي مع بدن وقرنتي وأنا وعكسن. وحنا برتن كجترنا برشة كاب كات. وأنا كورسي ده أمكو برهن إني سياد موبايل كاج عن تقص من لهذ مقالة قرح بدن. أنا قص من لهذ مقالة كقرح بدن. ولا قسم هي هوليوود كي بوليوود ك. واحد أود ويا رنتون أنا سمي شو مقالة قرح بدن. تهي هو نعكسن لدعوة كرة. إن أنا غطي يتابع عنا أما قف مقالة سمي واحد كاج حيرن تكليه. كورس إيه ما يشطه فعنته كل لسنة. وقال كان ما أنت بحكم كبر أنتوا ناي. إلى سبحانه تعالى نو قال هذا. سيدا مقال كا لوجر شراء. هذا بس صاحب دقة ما هبضنه. مقال كا إني بحكم دوني يا. هل كا ما كونكم مرة إنا شراء. مرك جوه رئيس أو دوس مقال إنا شرطة. هو اسمع على كاب كات وعلى جب عيني. مقال إنا دورته. حتى مقال إنا دورنا. مقال كا فرت أيام كل كذا خلفنا يا. هذا مقالك يدورني هاي أو لبع على ما عاد عاد أيها لبعض الجيس كصف ولاي هذا مقالك ما تشري كرا سبيد كسوى دارين كرا واحد رأي قسمين كرا لكن هذا نس دوس هاي هي مقالك حكم قسمين كرا سيادتي مقالك وأنا مركور الدورة مقالك وندورني يا كبعد سان مقالك أشر شرو واحد ندورني يا سبيد أنا هو سعليه مرك أوري سان مقالك أيه بدورني سان ninka halka marku marayo ayaa waxaan doonayaa in uu jaro waayo ninka meesha uu ka baxaa muqaalkan kale aan iska dhigareeyo ninka halka marku maray ayaa waxaan doonayaa inaan jaro uu baxay uu ka dhamaaday waxaan doonayaa inaan jaro marka ugu horeysa waa dooranaysa marka aad doorato halkan ayaad waxaad ka xulanaysaa split split ayaa farta dhag ku seenaysa hada muqaalka waa la jaro muqaalka waxaan rabaa inaan tuuro waxaan taabanayaa delete muqaalka saas ku bax waxaan doonayaa halkaas halka marku marayo inta inaan deesto marka oo horeysa muqaalka dooro halkan ka xulo split muqaalka aad doonays inaan dhil gareynayso dooro iskana inaali soo ku dooran muqaal inaan dhil gareyso haye haddana waxaan taaban doonaa delete hadba u jeeda oo muqaalkii halkaas ka bilaabanaya hadii aan doonin inaan daaro si markii hore aan soo baranay halka kor ayaan fatarka click ku siinaya waxa u jeeda halka markuu marayo oo ka baxay uu dhamaado halka markuu marayo ayaan doonin inaan jaro waa dooranaysa split baan ku dhufanaya haddana fartaas soo kaxay halka marku marayo ayaan raayaan inaan dhilgar inaan jaro aduu ku uusan ku doornayn split ma isticmaal kartid mana jiri kartid waa inuu ku doornaa marka uu horeysaa saas ayaad oranaysaa split ayaad xulanaysaa muqaalka aad doonaysaa inaad dhilgareyso ama meesha ka saarto ayaad dooranaysaa delete ayaad oranaysaa hadaba u jeeda muqaalkii ninkii halkaas uu orday ka bacdan hadana hore uu sii ordaya waxaan filayaa walaalka qaaliga ah qaabka adigoo isticmaalaya CapCut muuqaalka loo jarjaro waa sidaas waxaan rabaa kula sii wadaago muuqaalka markaad doos inaad jarto marka hore waa inaad dhigtaa meesha aad doonayso inaad khald ka saarto ayaad waxaynaysaa hadii aad inaad muuqaalka xoogaa macnaha space kisa dheereeyso mararka qaar waxaad dhici kartaa adigoo muuqaal duubay in space ki aad ka jar lahayd uu ciriiri ka galo waxaa laga doonayaa marka khald gasho kale intii labada khalo u dhaxeysa inaad xogaa aamusto isla markaana codka sii bilowdo sida hadduu markii muuqaalka aad jarayso aad u hesho kanshe ama boos aad u hesho laakiin tusaale ahaan kaddib aan saa u hadlay fiiri asalaamu calaykum raxmatullahi ta'ala waxaad daawash qiimaha badan marka aad tacayn aad daawash qiimaha badan hadda khalday hadduu ma jiri karo waayo hadalka space iimaalahan oo hadalka isku xirinay maxaa laga rabaa tusaale ahaan kale waxaan idhaahdaa asalaamu calaykum raxmatullahi wa barakaatuhu daawash qiimaha badan waan khalday waa yara aamusaya haddana waan sii bilaabaya si hadu maxaa muuqaalka aan jarayo aan space ugu helo marka labada waxa sameynaysaa muuqaalka duusa isku dhow yahay kale suulka ayaa labada suul ayaa saaraysaa ka bacdina saas ay u dheereynaysaa si muuqaalka aad ugu hesho kanshe ama hadda ninka muuqa lugta ka dhigayo waa shari karaa oo jeeda intuus dhigin waan shari karaa waayo muuqaalka wuu dheeriyaa intaasna waa faa'iido marka muuqaalka duubayso haddii meel khalad uu kaa dhaco waxaa lagaa doonayaa intaad halkaa sii oran inaad space ama hakad geliso
si aad marka aad jalayso aad uga hesho kanshe ama waqti uga hesho. Saaxiibada qiimaha badan haddii halkan soo gartay, waxaan kaa codsanayaa hal subscribe iyo hal like. waad mahadsantahay.